kulanti habon saaxiibayaal dhammaantiin ba halkani waa Garage TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo loo diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Muqdisho uga furmaya ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada wararkii ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday magaalada Wasile gobolka Mudug dawladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo sheegay in weerarkaasi lagu jabiyay ururka Al-Shabaab mid uga murashaxiinta mucaaradka uga digay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in waqti dheeraad lagu daro xilliga loo asteeyay doorashooyinka wadanka Faisal Cali Waraabe oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ka jawaabaya qodobadii uu ka jeediyay munaasabadda 26kii Juun iyo calanka waddanka Soomaaliya oo laga taagay xarunta looga taliyo magaalada Toronto ee waddanka Canada qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne noo fasaxee diyaar garoobo saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garage TV xusuusna haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan aynu ku horeynay saaxiibayaal guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa loo diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kaasi oo looga hadlayo dardargelinta hawlaha doorashooyinka ee 2021 Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa warqad u diray xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kaga dalbaday inuu qayb ka noqdo kulamada magaalada Muqdisho uga bilaabanaya madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda Roble kuwaasi oo looga hadlayo waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii 27kii bishii May ay magaalada Muqdisho ku gaareen hoggaamiyaasha siyaasadda shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda oo dhowaan cilaamiyay ra'iisul wasaaraha ayaan weli si rasmi ah u bilaabanin hase yeeshee waxa magaalada Muqdisho xaadir ku ah dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galaya shirkaasi iyadoo Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare ee doonayo inuu ka qayb galo maadaama uu qayb ka ahaa heshiiskii ugu dambeeyay ee laga gaaray howlaha doorashooyinka xubna ka tirsan siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho isla markaana uu hoggaamiyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa u sheegay warbaahinta in xafiiska ra'iisul wasaaruhu diiday in kulamadaasi ay ka qayb galaan ciidan ahayn madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha isagoo sidoo kalena u sheegay in xitaa madaxweyne Farmaajo uusan ka soo qayb gali doonin shakhsiyaadka la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu si cad ugu sheegay Cabdi Xaashi Cabdullaahi inuusan ka qayb gali doonin kulamadani looga hadlayo dardargelinta hawlaha doorashooyinka ee 2021 iyo sidoo kale waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii 27kii May Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya oo khilaaf adag uu kala dhaxeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isku arka shaqsiga kaliya ee matali kara qadiyadda gobollada waqooyi marka ay joogto masiirka Soomaaliya waxaana muddo dheer filo Soomaaliya ay ka hortaagnayd inuu ka qayb galo kulamada looga hadlaya doorashooyinka wadanka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaan ka qayb gelin bilowga kulamadii ugu dambeeyay ee xalka looga gaaray doorashooyinka dalka hase yeeshee si loo qanciyo ayaa soo xiritaankii shirkaasi loo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xilligaasi uu ra'iisul wasaaraha ay ku cadaadiyeen madaxa ka mid ah kuwa maamul goboleedyada madaxda maamul goboleedyada qaarkood si gaar ah Puntland iyo Jubaland ayaa u sheegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inaan heshiiska waxba ka soconaynin iyadoo aan madasha la keenin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah
siyaasiga ugu weyn dadka ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee ku jira dawladda dhexe. Laakiin saxafiiska reesal wasaaraha ayaa haatan doonaya in maadaama uu jiray heshiis guud oo laga gaaray doorashooyinka, isla markaana waxa haatan laga hadlayaa yihiin dardargelin oo kaliya aysan u baahnayn in dad kale ay ka soo qayb galaan, isla markaana uu ballaarto shirkaasi isagoo ka digtoon caqabada ku imaan kara heshiisyadii horey loo gaaray. Cabdixaashi Cabdullaahi ayaana geestiisa waxa uu durba bilaabay inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada ee jooga magaalada Muqdisho si uu uga dalbado inay reesal wasaaraha ku cadaadiyaan ka qayb galka kulamadaasi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda ayaana magaalada Muqdisho kulana kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Way ka midaysan yihiin fikradaha la xiriira doorashooyinka dalka, isla markaana ka mid ahaa madaxdii maamul goboleedyada ee reesal wasaaraha ku cadaadisay 27-kii bishii May in madasha la keeno Cabdixaashi Cabdullaahi. Waxay labada mas-uul ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaallada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee dalka, iyagoo si gaar ah uga wada hadlay kulamada haatan ee ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dadaallada uu gelinayo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo markaasi ka hufan sabuursiga iyo eexda. Dhanka kale, Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa fariintiisa u gudbiyay madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo la xiriidhay inay ku cadaadiyaan xafiiska reesal wasaaraha sidii Cabdixaashi Cabdullaahi uga qayb geli lahaa kulamada Muqdisho ka bilaabanaya ee looga hadlaya dardargelinta doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka kulanka wada tashiga doorashooyinka, waxaana sidoo kale la filayaa in guddoomiyaha aqalka sare uu la kulmo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa ugu baaqay Axmed Madoobe inuu hormuud u noqdo doorashada furan oo loo dhan yahay, isla markaana soo afjarta hammiga madaxweyne farmaajo ee ku soo laabashada kursiga. Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa sidoo kale la rajaynayaa inuu la kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo qaar kale oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee haatan u jooga magaalada Muqdisho ka qaybgalka kulamadaasi. Kulanka wada tashiga ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid, iyadoo ay jiraan caqabado yaryar oo markaasi soo wajahay. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in maamulkaasi uusan ka qayb geli doonin kulamada haatan ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee la xiriira wada tashiga doorashooyinka iyo dardargelinta howlaha socda. Lama oga ilaa haatan sababta ka dambaysa in Hirshabeelle ay qaadacdo kulanka uu cilaamiyey reesal wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira doorashooyinka dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna aynu eegno gobolka Mudug. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug oo kaashanaya shacabka deegaanka ayaa soo afjaray weerar ballaaran oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Wasil ee gobolka Mudug, halkaasi oo shabaabku ay weerarkooda ku bilaabeen gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa kadibna dagaalka foolkafooli uu dhex maray ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug oo saldhig ay ku lahaayeen magaaladaasi lasoo weeraray. Qasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkani oo goor aroornimo ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen fariisinka ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug ay ku lahaayeen magaalada Wasil ee gobolka Mudug, isla markaana 60 kiiloomitir u jirta magaalada Hobyo ee dagaalka dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo muddo saacadaha socday ayaa sidoo kale waxyeelo xoogani ay ka soo gaadhay dadka rayidka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Wasil ee gobolka Mudug, kuwaasi oo guryahooda ay ugu tageen rasaasta ay isweydaarsadeen labada dhinac siiba hoobiyaal ay tuureen ururka Al-Shabaab oo ku habsaday hoygooda.
saacada uu socday dagaalkaasi ayay ciidamada daraawiishta ee galmudugo gurmad ka helay shacabka deegaanka ay u suurto gashay inay dib u riixaan kooxda al-shabaab isla markaana ay jab xooggan ku soo gaarsiiyaan halkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka galmudug ayaa sidoo kale qiray in ururka al-shabaab ay guuldarro ballaaran kala laabteen weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Wasiil ee gobolka Mudug. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska gobolka Mudug Shaanle Maxamed Mire Maxamuud oo u waramay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qasaaraha ka dhashay dagaalkani ku bilowday qaraxa ismiidaaminta ee ururka al-shabaab ay aroornimadii hore ku qaadeen magaalada Wasiil. Taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in qasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday islamarkaana aysan u suurto gelin inay la wareegaan saldhigga ciidamada iyo magaalada Wasiil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ururka al-shabaab ee haatan ka socda bariga gobolka Mudug ee bartamaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka al-shabaab inta ay ka xoreynayaan dhammaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan ururka al-shabaab isla markaana ay uga soo weerar tagayaan fariisimaha ciidanka daraawiishta galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaale ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada daraawiishta galmudug iyo shacabka magaalada Wasiil ay si weyn iskaga caabiyeen weerar wuxuushnimo ah oo ururka al-shabaab ay ku soo qaadeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in al-shabaab ay ku jabeen weerarkaasi isla markaana looga dilay magaalada Wasiil dagaalyahanno badan oo iyaga ka tirsan isla markaana ka mid ahaa kuwii soo qaaday weerarkaasi. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa geesta kale u tacsiyeeyay dadkii ku dhintay weerarkaasi ay soo qaadeen ururka al-shabaab oo iskugu jiray dad rayido oo ku sugnaa gudaha magaalada iyo askar ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka galmudug. Dhanka kale, ururka al-shabaab oo ka hadlay dagaalka waxay shaaciyeen inay dileen 34 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 12aad. Kooxda al-shabaab ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wasiil sida ay hadalka u dhigeen. Hase yeeshee, hadalka ka soo baxay ururka al-shabaab ayaa ah mid xaqiiqada ka fog, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan joogin magaaladaasi isla markaana aysan u suurto gelin in ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo milatari oo laga dareemayo inta u dhaxaysa magaalooyinka Wasiil iyo Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoo ciidamada daraawiishta ee galmudug oo halkaasi isku aruursaday ay bilaabeen duulaan ka dhana ururka al-shabaab oo ku wajahan deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolkaasi. Shabakada wararka ee Garaa TV ayaad weli inagala socotaan. Xubnaha midowga murashaxiinta mucaaradka ee u tartamaya doorashooyinka 2021 ee waddanka Soomaaliya ayaa ka digay in la kordhiyo waqtiga loo asteeyay in lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka dalka, sida ku qornayd heshiiskii 27-kii May. Madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay ka gaareen arrimaha doorashada. Golaha midowga murashaxiinta ayaa warqad ay u direen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay ugu sheegeen inaysan aqbali doonin waqtiga oo loo dheereeyo doorashooyinka dalka ee 2021, waxaana ay codsadeen in lagu qabto doorashadaasi xilligii loo asteeyay ee ku qornayd heshiiskii 27-kii May. Warqadda ay la wadaageen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hormuud ka ah howlaha doorashooyinka ayay ku sheegeen inay la socdaan warar xana oo sheegaya in madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay qorsheynayaan waqtigii lagu heshiiyey in mid dheeraada lagu daro. Taasi way sheegeen inay abuuri karto walaac xorli oo la xiriira doorashooyinka waddanka. Golaha midowga murashaxiinta ayaa u soo jeediyay ra'iisul wasaaraha inuu tixgeliyo heshiiskii laga gaaray howlaha doorashada 27-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay
kaasi oo dhigaya in 60 lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waxay sheegeen in aysan aqbali doonin wax kasto ay faa'iido u arkayso filaa Soomaaliya, isla markaana lagu soo kordhinayo heshiiskii 72-kii May. Waxaana ay si gaar ah uga digeen in loo seeto dheereeyo waqtiga doorashada. Heshiiska 72-kii May ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wehelinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhigayay in 60 lagu soo afjaro doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, hase yeeshee muddo bil ah ayaa haatan la gudbay iyadoo aysan jirin wax muuqda oo qabsoomay marka laga reebo in la soo dhisay guddiyadii doorashada iyagoo laga turxaan bixiyay xubnihii cabashadu ay ka taagnayd. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana ka fursan waayay inuu mar kale iskugu yeero madaxda maamul goboleedyada si waqti dheeraad loo siiyo xukuumaddiisa oo ay dalka kaga qabato doorashooyin hufan, maadaama waxa haatan haray ay yihiin muddo 30 suuragalna aysan ahayn in lagu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wararka noocaasi ayaa soo gaaray golaha midowga murashaxiinta, waxaana ay si degdeg ah warqad ugu qoreen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin ficilka noocaasi ee waqtiga loogu sii dheereynayo madaxweyne farmaajo, ayuu u sheegay sargaal ka tirsan golaha midowga murashaxiinta warbaahinta. Madaxda maamul goboleedyada ayaa haatan ku sugan dhammaantooda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana dib u dhacay kulan la qorsheeyay inuu dhexmaro iyaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ajandihiisu ahaa in looga hadlo dardargelinta doorashooyinka 2021 iyo in la iska wareysto waxyaabihii qabsoomay muddadii 30-kii ahayd ee ka dambeysay heshiiskii 72-kii May. Waxaa mar horeba dadku ay sii qiyaasayeen in muddo 60 aan lagu soo gabangabayn karin doorashooyinka waddanka oo idil, sida tan labada aqal iyo midda madaxweynaha, iyaga oo sheegaya in loo baahan doono waqti dheeraada. Waxaana taasi ay noqotay mid durbaba soo ifbaxday iyadoo muddo 30 kadib aysan jirin wax muuqda oo laga qabtay howlaha doorashooyinka. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ay sheegtay in iyagu ay qaadaceen ka qaybgalka kulamadani magaalada Muqdisho uga bilaabanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhammaantood haatan jooga magaalada Muqdisho. Waxaageena Soomaaliland haddii aynu eegnana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ka jawaabaya qodobada madaxweyne Farmaajo ka jeediyay munaasabadii 26-kii Juun ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ku soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliland. Injineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si qaas ah u dul istaagay hadal uu ka dhawaajiyay madaxweyne Farmaajo la xiriiray in dhalinyaro ka soo jeeda gobollada Waqooyi ay xilligani wadaan kacdoon midnimadoona iyagoo u soo firxanaya dhinaca magaalada Muqdisho. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo u sheegay in ciyaal yaryar oo aada magaalada Muqdisho aysan waxba ka bedeli karin masiirka Soomaaliland, isla markaana ay dalkoodii dib u soo ceshadeen haatana gacanta ku haystaan. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa geesta kale si iskiisa ugu dhawaaqay inay joojiyeen wadahadalladii ay kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana dhalinyarada yaryar ee dhaqaalaha la siiyey aanay waxba u sheegaynin Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, isagoo si toos ah u weeraraya madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in uu bilaa sharci ku fadhiyo haatan filaa Soomaaliya, isla markaana loo jaray tigidkii uu ku bixi lahaa sida uu ku sheegay hadalkiisa. Injineer Faisal Cali Waraabe oo looga bartay inuusan la ganban hadallada go'anaya ayaa si cad u sheegay amaba meesha ka saaray suurtagalnimada la xiriirta inay dib u midoobaan gobollada Waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya.
ugu dambeyntiina xarunta looga taliyo magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa laga taagay calanka buluuga ah ee Soomaaliya iyadoo lagu weyneynayo toddobaadka xurriyadda ee Soomaaliya. In calanka buluuga ah laga taago xarunta looga taliyo magaalada ugu weyn dalka Canada ee Toronto ma ahayn wax horay u dhici jiray, waxaana ay ka dhigan tahay taariikh ballaaran oo ay sameeyeen markii ugu horreysay Soomaalida ku dhaqan waddanka Canada. Urur lagu magacaabo Today oo ka dhisan waddanka Canada ayaa kaalin ballaaran ka qaatay taariikhdani mugga weyn ee ah in calanka Soomaaliyeed ee buluuga laga dhex taago xarunta looga taliyo magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidoo kale gobollada kale ee Soomaalidu ay ku badan tahay waddanka Canada ayaa laga gudagalay toddobaadka xurriyadda iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay dabaaldegyo waaweyn iyo dhaqanka Soomaalida si loo weyneeyo toddobaadka xurriyadda oo ay ku jiraan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Dib intaynu kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.